kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa dirada shabeelle waxaan ahay Abdacsaal Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wafdi oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo waliba guddiga dib ugu dastuurka xubnaha ka tirsan ayaa waxa ay iyagana gaareen magaalada Baydhab ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka aynu kugu soo gudbin doonaa booqashada wafuudaasi ka socotay wasaaradda dastuurka iyo waliba guddiga dib ugu dastuurka labada gole ee ku kala gaareen magaalooyinka Baydhab iyo waliba Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu mashaariic kala duwan uu dhagax dhigay degmada Diinsoor oo uu ku sugan yahay. Haddaba maxay mashaariicdaasi falanqeyn arrintaas la xiriirta ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale kulan wada tashi ah oo ku saabsan arrimaha dastuurka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Buldaana waxay ku dhawaaqday in feejignaan ay gelisay dhanka amniga ah magaalooyinka deegaanadaasi. Maxay tahay feejignaantaasi? Barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin haynaa qaybaha dambe barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadka lagu takooro shaqada ay bulshada u hayaan darteed ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka dirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba. Haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka shabeelle TV. hagaaka indhawaadiyaal aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa inay dib uga laabatay qorshaha dhismaha saldhigga militariga ee magaalada Berbera. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa baabi'isay qorshihii saldhigga militariga uga dhisan lahayd magaalada Berbera. Waxaan sidaasi maanta wargeyska National ee kasoo baxa dalkaasi Imaaraadka ku qoray. Wargeyska ayaa qoray in dowladda Imaaraadka Carabta ee saldhig militari ee ku lahayd dalka Eritrea tan iyo sanadii 2015 ay yeeshee ay ka laabatay qorshihii ay saldhig kale uga dhisan lahayd Berbera. Wargeyska The National mashaaciin waxa sababay ee loo joojiyay qorshaha sidoo kalena ma bixin wax sharaxaad dheeri ah. Baarlamaanka Soomaaliland ayaa 12-kii bishii Febraayo sanadii 2017 waxa uu si aqlabiyad leh ugu coday heshiiska dowladda Imaaraadka uu ogolaanaya in saldhig ciidamada cirka ah iyo badda ay ka dhismaysato magaalada Berbera. Dowladda Imaaraadka qorshahaas ayaa waxaa si weyn uga hor yimid baarlamaanka Soomaaliya oo isla sanadkii 2017 ansixiyay mooshin ku amraya in Imaaraadka Carabta inay joojiyaan dhismaha saldhiggaasi kana baxaan dalka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 14-kii Sebtembar 2019 shaaciyay in garoonka Berbera ee militari Imaaraadka Carabta loo bedelay garoon shacab, taasoo markii ugu horreysay muujisay isbeddel ku yimid qorshihii Imaaraadka. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa maalin kadib hadalkaasi ka laabtay isagoona sheegay in xukuumaddiisu aysan marnaba ka bixin heshiiskii hore ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayey in garoonka Berbera loo isticmaalo shicib ahaan. Madaxweynaha Soomaaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri garoonka aan isleenahay waa Afrika ugu weyn yahay, ayaa laga dhisayaa adduunka dhanna, ciidamada iyo shicibka way wada isticmaalaan garoomada, marka laga maarmaan ay noqon weyso in garoonka loo isticmaalo shicib ahaana. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha Soomaaliland hadalka hadda soo baxaya ay ku aadeen in Imaaraadka ay dib uga laabteen in ay ka dhisaan garoon militari magaalada Berbera ayaa waxa uu ku wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug oo kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulkaasi.
وفدي جبان تمسير كوهجامين أيوة حقيب كأها حبنا كتير سن جودي قد يبغيستا دستور كلا بدو قلة عبد حسن عوالق جديد أو جودي قاسي مذا حوه هذا حال دا وتان قارك مدا مسؤولين تي مركي إكران ك دير ده هيرس مرة بإكاد دجين وربحين تقولها هلين عبد وسيب وزارة دستور ك دوت قلة رجال منو كنا هاليا مجا وزارة ده مهولية جو قال دولة قلم دو جوهان وحن كسر دوينا مجا وزارة ده ما أنت وحنوتا المعلم هم تي كمية معلومة هات كانوا غالية أه ومعلم لو يميت إن آيها قل سومالي يقول هان لقت ليه قل من هناك غيب غلطه غيب توعد إن شاء الله تعالى يوكو الله مجا وفتجا محن كل إذن لا هاي وان إذن كجمع علينا إن سودوينتي نديرا كم وقت ولا النمادو فرح عليه هذه أدبان مارتي رنتي وفرح سنهاي وعن الرجين إن شاء الله مدة أسبوع عهان إذن لا تشوقنه إن واحد بدن كل فائدة يسندونه هدي له هي الله يسوى دوينا يا ولا تشي دير ولا هذا الدير بان السوق هي دستور كان قبيلة ضد كدبي وأكون مع سنتين شغلة عتك قبتين سومالي عدان دستور كان لسفن دولة سومالي ما سحميسو مركا مرول بين سود وين النا قبتين وقاعدنا النا كسود وهذا قل مدو قامر فرم كسود وهذا ولا شقين تنا لكان ديارنا هاي شرفين بمان تما تاينا نحك النمادنا أن جوا أحسد يحدي حيدود أيوي جمنا تبي بيس دستور كحسيان ولا تشنو ماذا حدا حيدها ماذا حبنا شعب وينها علماء هي قيبها كل دون بالشدة سلا سعيد ليه تبيس الدستور كأو حدا مدد سعونيسي بركة شرف إن بمان تما تينا نتشوفنا مجال الدوس مرب أو كوسن تن دور النمط الصوماليات أما دجالنا ده قال مدو جب دنا عكرنا مسؤولين كسرعة وثارة الدستور كي يجودي على صعد ك تبيس الدستور ك لبعض قلة بحلا بنكا يا وحى يجارين مجال هذا بيدو مركل ك يجارين يا وحى كوسو دويي kusimaa madaxweynaha ana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka maamulka koonfur galbeed ee degmada surka ee madax banaan helwaanada iyo sanatarada markii hore maaysan ka dhawaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumilgaarka ee dowlad goboleed koonfur galbeed runtii farxad weyn aan igato in geekaas aan ka dhawaayeen magaalada Baydhabo ujeedka iyo meel raaysi in sheegada walaysan aan ku haytana kulay wasiirka iyo gudoomiyaha iyo helwaanada faahfaahin doona ونو كري أني حسن دواينا ميل الرئيس مقالي دين حق دوا هذا بيد دوا ميل الرئيس إن شاء الله إن هرنتكم ميل جارك حق دوا هذا وانت أيضا يفرحة جلياس مركا أني ميل الرئيس مركز اسم أو ميل الرئيس أن سوا تان أرحم قرن اسم هني بوغ تان سيسي مكرر قبتن خفر قلب ما يبوا إن دولة غلاب أو ميل الرئيس إن شاء الله دو أن شقيها هاي تدولة فدرالكا رنت مي فضانا مركا إن شاء الله إن أرحم ويس أن كويتان أدبي أجلس دستور كأني لا تشد دوينها isin soo saartan runtii meel raayis inuu qiibin ku qaadan in geek wali hadirnay magaalada Baydhabo in eedi aan ku mahadnaqaan maamulka na team hoggaamiyaha ay wasiir ku xigeenka arrimaha dastuurka in oo kumad ee gudiga madax banaan gudiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka deerni in wali ujeedadana ay tahay intii dib u eegista dastuurka in qabyo qoraalkii lama hadlaha qosoobii dad kale kula talada ee dastuurki oo dib lahan eegi ee dadweynaha la hor dhaka maamulka la hor dhaka taradii oo ka darsadan insha Allah baarlamaanka federaalka Soomaaliya fasaxa gooba ku nagada wari la horjeey fadahay ee qabyo qoraalka oo dadweynaha la kula taladi ee reer Baydhow reer Koonfur Galbeed wari la fadahay intii taradii oo ka darsan dastuurka qabyo qoraalka gaar ahaan arrimaha ma aragnay wada xajoodkan in baahanayn yahay talwada ee tumiili cutubka kooban wali rajeeyna intii safeel aragtay in ku dhiibtan ee diidan mahsantiin sidahan aad baan ka baad celinaa wasiir soo dhaweyntiina diran ee intaas ka sakow waxaan nahay hay'adihii heer federaal wasaaradda dastuurka iyo gudigii la socodka dib u eegista dastuurka oo labadii baarlamaanka labada aqal ka koobnaa ee xubnihiisi ee gudigii madax banaana oo dib u eegista dastuurka qoraalkiisa lahaa heer federaal ee ayaan maanta halkan idinku nimid waxaan idinku nimid dastuurkii geedi socodkii muddo dheer 3 sano soo socday oo marahay heer gabagabo insha Allah shaqadanada maalmahaas ilaa usbuuc ku dhawaad ayaan insha Allah aan in la joogi doona howl ballaaran meesha la marahayo iyo warbixin dhameystiran ayaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaan
shaqadaas aan ka wada shaqeyno wali waxaan ku jirnaa arrimaha koonfur galbeed ee dhinaca kala adeyn ee igno madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdiciis Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed halka kuwa kalena xariga uu ka jiray degmada Diinsoor ee gobolka Bay xilli uu ku sugan yahay madaxweynaha halkaasi intaas waxaa ku ogaan kartaan muhiimadda ay noo leedahay degmada Diinsoor iyo sida ay priority noogu tahay waan rabno inaan ogaano degmada Diinsoor daryeelkeeda iyo ka warqabkeeda iyo horumarkeeda iyo horusocodkeeda iyo dowladnimadeeda inay meeshii la rabay ay gaarto intaasaa daliil idiin ood ku ogaan kartaan annagana waxaan ka ballan qaadaynaa wax laalay wixii baahi ahaa oo sheegteen inaan idiin dhammaystirno korna aan u qayrino geed dheer iyo geed gaaban aan u korno oon soo dhammaystirno baahiyihii ay u baahnay degmada Diinsoor oo ugu horreeyo degmada Diinsoor in laga helo biyo nadiifa oo ceelahay cabaan isbitaal hooyadaiyo dhallaanka dugsigii sare iyo ciidamada oon reform fiican ku suubino ay helaan xuquuqooda insha allah intaba saan u ballan qaaday waaye waana arki doontaan haddii ilaahay yidhaaho nool nahay sida ugu dhaqsaha badanaa jawaab uga heli doontaan magaalada Jowharna kulan la tashi ah oo dib ugu sameeyay dastuurka ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyay kulanka wada tashi ee ku saabsan arrimaha dastuurka oo qaatay muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar waxaana kulankani la isku wadaagsaday aragtiyo laga kala qabo qodobada qaar ee dastuurka ku qoran wasiirka dastuurka Hir Shabeelle Sadiiq Muqtar Cabdulle ayaa sheegay in dastuurka lagu dhameystiray karo wada tashi dastuurku oo yahay heshiis bulsho hadda dastuurka aan ku dhaqanno ma ahan dastuur dhameystir waa heshiis siyaasadeed wuxuu ka bixi karaa markii heshiiskaas siyaasadeed in bulshadu qaybaheeda kala duwan fikradeeda ay ku aruuriso aqoontooda ay ku aruuriso wixii ay ka qabtala ay sheegto waxaan ka rajaynayaa wixii arrimo siyaasadeed ah mid amni ah mid dhaqaalaha waxaa soo dhan dastuurkii ku qoran yihiin halkaan haddii la soo bandhigay horta inaad wixii aad ka qabtiin oo masiir ahaad halkaan ku shubi doontaan oo la rafa doontaan dowladda saas waa rajaynayaa insha allah qodobada kulanka looga hadlayay waxaa ku jira awood qaybsiga federaalka hanaanka maaliyadda cadaaladda amaanka qaranka maqaamka caasimadda waxaana ka qayb qaatay aqoonyahanno dhalinyaro odayaasha dhaqanka haweenka beeralayda iyo culimada diinka maxamed maxamuud cabdi oo ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha ka dhigata ee ka qayb galay kulankan ayaa waxa uu sheegay dhalinyarada ee qayb ka ahaayeen kulanka wada tashiga ah dhalinyaradu door weyn ayay ku lahaayeen inay ka qayb qaataan shirka waxyaabaha aan shirka aan ku falanqaynayno waxa ka mid ah dastuurka dib u eegistiisa oo si fiican aan u akhrinay oo waxyaabihii qaldanayna aan fikirkeena aan ka dibanay wixii saxnaayna aan ku ayidnay Habiba Maxamed Muude oo wakiil ka ah haweenka magaalada Jowhar ayaa sheegtay in ololaha wacyigelinta doorashooyinka uu yahay mid muhiim u ah siibada dumarka uuna yahay mid loo baahan yahay marka loo eego qoondada haweenka Yaalaha aan ka doodno waxaa ka mid ah qoondada ay ku leeyihiin haweenka qoondada haweenka 30% waa in lagu cadeeyaa dastuurka aysan noqonin wax afka sheeg ah waxaa haddana aan rabnaa in maamulka gobol ha noqdo ama wax qabadkooda maamul goboleed iyo Hir Shabeelle iyo mid qarankaba in lagu cadeeyaa dastuurka inuu haweenka door weyn ka qaadan karo dastuuriga agaasimaha uu wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka Cabdiqani Cali Aadan ayaa sheegay in ujeedka ololaha ay tahay in sidii suurtagal looga dhigi lahaa dadka Soomaaliyeed ay uga fahmaan arrimaha dastuurka uu qabo sidaad la socotaan ololahan oo ah olole baaxad weyn oo aan ku soo qabannay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo maanta waxaa fursad ay u helayaan dadka reer Hir Shabeelle inay aragtidooda ku biiriyaan dib u eegista dastuurka maskaxda ku dadaaliyo ilaan karasho waa maan
قدميها قبل كبنادر أنا دقة مقدشة يا وحى وكدي جاي انتلال كعروت الله سيد سي لقفوا جاوا تلابا كيمان كرتوا دبعتا وكانوا وحى ونادت كصوماليات قرانكو هواين كصوماليات يكون قبل كبنادر وكعصدة إن إم سي إتش كي جيان هدي عروت انتلال يان في المركان كفوا جادان هدي أركان قف تلال وريجينيا وحن هر إيه هبين هبين يمالن وحن سجدنا أبابنتا دريالكا نفقينتا أبتك أيان أتاقنا إسلا مركز وحاكو دعا يعني دريا الحمى عافمات أيا كو دعا دريا الحمى داس عافماتك أيا مامولك قبلك بنادر وحوق الساري إني كبحان أبتك أنه أي هلان عاف يعني دريا العافمات أو تيله لغنا كالسوانان كرو حدي عنو جاجة قف إسك السعود أن لجرني وده كان وده عدا وده النقضي أو ما له البت الله له أديك السوري ما قبتي عنو جان سسح من الله تلالي مسه الله ما تلالنا وخلد الله تلالي حدي عنو جاس يعني أي عذر سجيم ما ذو حتى عن تلالك شق أقول هين أديك عقدة غبتها وده سوء أما مسيوس لوسمي أما سخل ده الله استعمالي دودي علو جالسي هجاك إن دعوة يقولوا حد دعوان إنسان برامج كاد يرد الشبه له قد بدأ كلا يكجر برامج كين وحاكم إذا لح يكنتم كن عقف أي كسر بركع على ذا كسر أسبوعنا ذي قبل كجدة تاني يبلش في فبراير سنة كان سواء كلا يأدى إسكو حيرك بين هذه نمدا يا وحي شرتين له بهني هاي إن لا يلال يدد كريت كأي أجب كادو أن لا وحي لين ورهر دعه يا وحي شجعي إن سقال كن أو قويس كبرك عن علاضها كسر أسبوعنا ذي قبل كجدة الدولة قبلت كجبل لان لقب صوب اللعبه هرانتي بشي فبراير سنة كان وإن وح كستا أسرت قال أهل السمية سيل لا يرى يا وحي لا ذا كتي ما ذا دت كريت كا أما بربر سو جارة دكسية ذا وحبرش ذا حرمة عافية ما تكي جريها دت كريت كا هاي دكان هنا يا لجويريس كدوها أرمها بين هذه مدى سمالي وركسر بحي آدم عبد الملاه وحن أقو باقي دمان كوحا أي خصيصو إني قادان طلابة كستا سيلو إلا عليو داتك رايدكا يأغب كودا يسير عي هذا الكيسا إسكو ريماديا دا خبايسان إي صو بلاضي تدبادي فبرايو يحيسا داها إركا إسكو سي شريريا إي كادا عي لابادي مارس إساناد كان وحا يصابي إن داد باداني أريد آه إيكا باراكا عان مقالة دا بلد حاو إيا حرادة باراكا عياش بلد أمين داد كان باراكا عياش قاركود أيا وحي آدين ديك موين كاللوغ دولو يقوبا كالو إسلا بلد حاو كاتيسا خالكا داد كان قاركين أفرحادين دول كاميييغا كوهاها داد كان كاميد آه أيا مقالة دا كاسو بحا إياغون استعمالا يبا بروين هالكا قيبها كرانا أي عقتو دا مالايين waxa kale oo jirta in dad loo diiday inay magaalada ka baxaan inay degeen xaafadaha magaalada ka tirsan waxa laga marmaan ah in qaybaha kulugta leh culadaha in iska xil saaraan sidii dadka rayidka ah iyaga bidqabka ugu soo bixi lahaayeen goobaha culaduhu ku qabsadaan sida ay u helaan kaalmooyin binaadinimo ee u baahan yihiin ayuu isku duwaha arimaha binaadinimada ee Soomaaliya dadka lagu qiyaasay 2.6 milyan oo qof ayaa hadda ku barakacay gudaha Soomaaliya sabab la xiriira colaadaha waddanka ka socda mashquulinka ka dhashay isbeddelada cimilada sanadkii tagay 2019 oo kaliya 190,000 qof ayaa colaaduhu barakaceen bishii Janaayo sanadkan 2020 dad gaaraya 35,000 qof ayaa ku barakacay sidii 20,000 oo tirada kamid ahna waxay guryahooda uga qarreen colaado iyo amaan darri gudaha daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka diirada shabeelle hadii barnaamijka ku raafay hadii gudaha lacan kartaa baraha bulshada siyaasiyiin wad gelo salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh maskax la gudada aliyo illa karashowama buruq la gushaqe